السلام عليكم مدن يا مروين وحن كفر حسنا إلى أن يكسر دوية مقال كان يموقال كان أو أنكو براندون سيدا قفكا كغيب قاتاها أو إسكو ديوان قليو كدي مركي سيستم كمودل كاللغو ديوان قليو ولا ليا المركي إيميل كاد إيميل كاد مركي اللغو ديوان قليو وحكوصو دعي إيميل نوعا وكلا دابديد وكل فنسا إيميل كان قدها إياد قليسا وحد أكيسا ولا ليا وحكوصو بحيا أما سيستم كوكسيي يوسر نيم إيا باسورد يوسرنيم كهل كان وأرضي لسيء قبرنا فرحية الديوان بس ويت كنا وانتاس بس ويت كيس وقات يوسرنيم كان أرضي لبذا ومال كقرة لبذا دي لينك جمعش كده حجر إيميل كده حديثة أو أه مودل وان لينك جمودل ان ويب سايت كعاد وحكو برانا يسو كله فو لبذا دوح كوجين يا ان مودل ويب سايت كي هل كاس واحد كقرة يسا يوسرنيم كسيستم كوكسيي dabadeed hal hoosna waxa ku qoraysa passwordka systemku ku siiyay dabadeedna waxa leedahay login marka login tiraahdo walaalayaal systemku wuxuu ku siinayaa fursad passwordkaaga inaad bedelato si passwordkaaga u bedelato current passwordka halkan ku qor kaas oo ah midka emailka lagu soo diray ku qoran new password samayso anigu new password baan samaystay new password baan hadana samaystay mar labaad baan qorayaa dabadeed waxaan leeyahay save change een wuxuu leeyahay hore miyaa u socdaa waxaan leeyahay continue hore u soco si uu maaragtay u aqbalo password ku cusub halka markaan joogo username kayga waa qana password cusub oo anigu aan leeyahayna waa sameysto oo ka madax banaan midka systemka si koorsada aan u daalacdo site home ayaan ku dhufanayaa site home markaan ku dhufto koorsada ii soo baxaysa ama koorsada aan arkayo waan click leeyahay si koorsada aan u galo dabadeed wuxuu weydiinayaa enrollment key walaalayaal waxa la soo xiriiraysa system manager ka koorsadan aniga ayaa system manager ka ah dabadeed marka lagu siiyo enrollment key ga waad gelinaysa marka aad geliso waxaad leedahay enroll me si automatically wuxuu ku kaxeynaya meeshi koorsadu ay fadhisay halkaas oo aad si toos uga daalacanaysid mudan yar iyo marwooyin casharkeenno intaas ayuu ku ekaa oo waa isdiiwaangelinta casharkan midka xiga insha allahu tacaala waxaan si kooban ugu soo bandhigi doonaa sida aad koorsadan qaybahan kala duwan ka kooban wax ugu baran lahayd inta casharkan mid limida ku kulmi doonno waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum sidoo kale haddii aad u baahan tahay waabaad u baahan tahay sawirkaaga profilka waa dhigan kartaa oo waxaa ku dhufanaysaa halkaasaa tegaysaa profile baa leedahay markaa profile tiraahdo waxaa kuu soo baxaya edit profile meel ah edit profile baa ku dhufanaysaa dabadeedna waxaad helaysaa meel sawirkaaga aad dhigan kartid sawirkaaga mudane marwo halkaas ku dhufo ama drag ama drop waxa weeye drag and drop baad ku saari kartaa drag and drop waxay taa waa fahmaysaan tusaale ahaan aniga hadda desktopkayga sawir ma saarna laakiin hadduu incase ka soo qaad sawir baa ii saaran sawirkan ayaa ii saaran ka soo qaad ama sawirkanaan keensanayaa desktopka anigoo raba inaa idin tuso sida drag and dropka loogu sameeyo moodelka waxaan leeyahay copy dabadeedna desktopkii baan tegayaa waxaan leeyahay paste mudana warmo mudana marwo marka aad profilekaaga joogto drag and dropka sawirkii baa ku dhegaysaa oo ku sii daynaysaa waxaa ku guulaysatay inaad sawirkaaga saarto just this is an example dabadeedna waxaad leedahay update profile halkaa waxaa kuu soo baxaya sawirkaaga oo tani waxay qayb weyn ka tahay markii aad maaragtaayo insha allahu tacaala aad ka qayb gelaysid forum miska ama discussionka sawirka kuu soo baxaya weeye oo aada uga qayb gelaysa koorsada qaybaheeda kala duwan mudan ayaal iyo marwooyin aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen casharkan midka xigana waxaan si kooban ugu qaadaa dhigi doonaa hadduu alla yidhaahdo qaabka loo daalacdo moodelka koorsadiisa liiskaas waa koorsadii moodelka oo dhammaystiran weeye qaabka loo daalacdo ayaan wada fiirin doonaa hadduu alla yidhaahdo oo si kooban aan u tilmaami doonaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh